codkii dadka baahan arooga saboolka adduunka ku ciilan anaa u dhahaysta anaa cabdillaahi wargeysu ah caydha caloosha danleyda anaa cabbiraaya anaa carabkayga xamaal ku cabaayo u diida cirweyne inaan ku casmuo gafuur cadhay yeelkii intaan cusab raaco wallaahi ismacaayo saaka oo ay bishu tahay 7-20-kii bishii 20-aad 2020 waxaan halkan u soo holoday oo in muddo anigoon mikrofoonka iyo idaacadaha ka hadal arrin afkalaqaad iyo layaab iyo fajac ku riday ummadda reer Soomaaliyeed inta ka horreysa arrintaas waxa weeye mujtamac waxaa jirta magaalo ganacsiyeedka Wajaale ganacsiga aynu leenahay xiriirka Itoobiya waxaa inta badan inooga yimaaday inaga saddex shay oo weyn waa khudaarta iyo qaadka muddada waddankaynu ku jirnay ama 20 sano in ka badan ganacsiga khudaartu markuu Wajaale soo gaaro waxay gaadiidka Itoobiya ka keenaa ku rogi jireen khudradda xuduudda labada dal dhexdooda kadibna ganacsato reer Soomaaliland oo gaadiid leeyahay ayaa halka ka soo qaadi jiray oo geyn jiray Burco, Hargeysa iyo Soomaaliland qaybaheeda kale kala duwan. Muddo imika laga joogo 4 week ayaa waxaa lagu war helay in shakhsiyaad ka ag dhow maamulka maanta talada haya inay la soo heshiiyeen shirkadda Itoobiyaanka ee muusixadka ku soo rogi jiray oo ay ka shaqeynayaan inay gaadiidka Itoobiyaanka ah u sameeyaan taariikh uu ku yimaado Hargeysa iyo Burco oo darawal Itoobiyaan ah gaari Itoobiyaan ah iyo kirishba Itoobiyaan inuu tago oo uu yimaado oo ay halka ka baxaan in ka badan 250 dhayne iyo in ka badan boqolaal xamaaliintunkooda ku rari jiray marka lagu rogo xuduudda dhexdeeda ka rogi jiray baabuurta Itoobiyaanka ah deedna saari jiray baabuurta Soomaaliland laga leeyay dadka waxa ku tiirsan qoysas ka badan 3,000 ama 4,000 qoys arintaa waxaan uga digaynaa cid kasta oo ku lug leh inay imika degdeg faraha uga qaado wax la aqbali kara maaha muwaadiniinta jamhuuriyadda Soomaaliland waxay xaq u leeyihiin oo ay xukuumadooda xaq ugu leeyihiin in shaqo loo abuuro 250 ka gaadiidleyda iyo oo waliba dhaynayaasha kuwa layidhaa u badan iyo 70 kuwa shaambo xayiraanada oo ilaa Burco geeya oo la iskaashatooyinka kala ah iskaashatada dhaynayaasha Himilo shaambo iskaashatada shaamboyada ee Liibaan Murugmaalka Iftin iyo ururka kale Murugmaalka ee Danab layidhaa dadkaas waxay dad maxaysataa u badan yihiin dad masaakiin ah u badan yihiin tusaale ahaan waxa ka mid ah aabo korsada caruur agoon hooyadood ka dhimatay oo meesha ka xamaasha isaga laftiisuna walaaladii iyo waalidkiiba ay halgankii dalkan loo soo galay kuna fuwaayeen ninkaasi caruurta uu ku korsado dhabarkiisa waa xamaasho ma dhigtaan iskuul mana laha hooy ay degan yihiin meel yarba jinkada uga taala waxaan ka muunad un baan u soo qaatay dadka meesha ka shaqeysta waa sida waxaanu leenahay cid kasta oo ku lug leh waanu ognahay waanay faraha kala baxdo wasaaradda ganacsiga maamulka gobolka ee Gibiley maamulka degmada Wajaale iyo mas'uuliyiinta deegaanka ka soo jeedana waxaan leeyahay war xilba oo madiinad ka saaran maaha markii horeysay mar hore la qolo Salma Group loo oran jiray ayaa sidaas oo kale xataa xamaaliin la timay waxaan leeyahay Wajaale ma aanay Salma Group ka dhamaan arintaa laga waantoobo wasaaradda ganacsiga cidda arintaa ku lug talana waanu uga digaynaa waxaanu aqbali karna maaha nolosha dadka in la baabiyo agoonta iyo qoyska iyo hooyooyinka ka shaqeysta arintaas waxay la mid tahay oo aanu ognahay inuu jiro ajende lagu soo duulayo ganacsiga xorta ee Soomaaliland in berrito kuwa qaadka ay yeelan doonaan ganacsatada Itoobiyaankii ilaa kolayada inay yeelan doonaan haddii arintaa maanta la furo meel fog baa laga raadin waxaanu leenahay arintaas sidee ahaan jirtaa lagu daayo baabuurta halkaa laga soo xamaalo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland farintan u diray waxa weeye madaxweyne magacaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada cid
abtirsiin sheeganaysa ama qoyskaaga si un xiriir ula leh inay ka faa'iidaysato oo adigana sumcaddaada iyo karaamadaada ay disho maaha ummadda halkaa joogtana in karaamadooda iyo sharaftooda lagu ciyaaro maaha madaxweyne warrinta haddaanad ogeyn iyo haddaad ogtahayba arrinkaas arrin ceeba weeye hadii khudaartaasuna waxa weeye khudaarta muuska ayay u badantay ha laga waantoobo haddii kale ha loo diyaar garoobo in sariimada iyo booshariyada hargeysana iyo burcoox ay yeeshaan ganacsata etoobiyaani in kolayga qaadka hargeysa lagu iibiyo gaadiidka qaadka keenana ay ganacsata etoobiyaani yeelato waa bilow waanu uga digaynaa arrintaasi cilib xumo badan bay leedahay arrintaasan saaka jeclaa inaan ka hadlo xisbiga wadani had iyo jeer wuxuu u taagan yahay matalaada dadka danyarta iyo shacabka codkooda inuu ku hadlo shakhsiyaadka xiriirka dhow la leh xukuumadda iminka jirta waxaanu leenahay waar hooy ka jooga tuug wuu isqariyaa halka uu ku xado tulid toban buu ka guura toddobaadkan xaajow mitrig sitaa yimi waar ka noqdo halkaasaanu leenahay waanu idinla soconaa mana aqbalayno arrintaas arrin aanu yeelaynana maaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.